Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin Soomaaliyeed baa xaaskiisii furay saddexdii dalaaqood baad iga tahay buu yidhi haddaanad ii imanin intaana tukan islaantiina waabay cadhoobto waxay tidhi odayga yare waxa kugula hadlaya waa maxay sijaayid intay dhigatay bay tidhi allahu akbar waa tukatay maxaa la yeelayaa baa la yidhi ninkii saddex dalaaqood buu furay intaanay tukan haddaanay u iman iyana way u dhagamarto maxay way iska tukatay wadaadadii baa loo tegay waa balqiil raadiya iyo manhaajka wax ka baadhaya waa kano wadaad waloo loo sheegaaba wuxuu idhahdaa maxaa tidhi intaa naasaa ma yidhi haa ma hubtaan talaqaasi mucallaqa maaha ma samaysay wixii ay ku taha haa gabadhi waa kaa furantay markii dambe mid wadaada loo keenay baa la yidhi warbal suga warbal gabadha u yeedha gabadhii buu u yeedhay markii loo yeedhay ayuu yidhi naa muxuu yidhi sidaa iyo saasuu yidhi haye adiguna maxaad samaysay waan tukaday ma tukatay haa bal faatixada akhri buu yidhi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin araxmaan iyaaka tastaciinu bay akhrida dabeetana wuxuu ku yidhi naa adna salaadi kaama asixin war adna gabadhi kaama furmin horda buu ku yidhi maxaan uga dan leeyahay in badan ba haddii la yidhahdo hadda faatixada akhriya iyaaka tastaciinu akhriyi doonta waayo wakhti aynan gelin inaynu si dhaba u baranno ayaynan rabin marka atamasuk biddiin ma rabnaa waa inaynu garannaa wixii salaadeennu ku asaxaysay wixii weysadeennu ku asaxaysay wixii aynu xaasaskeenna ku qabaynay wixii xalaal inoo noqonaya wixii xaaraan inaga ahaa maalka maxaa xalaala maxaa xaaraana haddaan taasi dhicin garan mayno ka saddexaad waa inaynu daacada badinno ka afraad suxbat alakhyaar dadka wanaagsan inaad la saaxiibto haddaad khabroolayaasha raacda aakhirka khamrigaad cabbi haddaad qaadwalayaasha raacdana aakhirka qaadkaad cuni waxaad iska daynaysa dadkiisaa la daayaa haddaad odayada bangiga xoolaa ka qaata raacdo maalin walba marka ku yidhahdaan daartaasaanu soo casaysanno intan baanu qaadan berritaadaadna odhan doonta annaha lay caseeyo ribadaadna isku soo rari doonta maxaad u baahantahay dadka saalixiinta ee nool raac iyo kuwii dhintay kuwa dhintayna taariikhdoodaa la akhriya haddaad rabto inaad noolaato